magaalada garow ee caasimadda Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay mas'uuliyiin ka socda jaamacadda UCSI ee dalkaasi Malaysia iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee Puntland. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyay sidii deeq waxbarasho jaamacaddaasi ay u siin lahayd ardayda ka gasha heerarka koowaad dugsiyada sare ee Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada garow nooga soo diray wariyahayaga Asad Siciid Daad. Kulanka ayaa ku saabsanaa deeq waxbarasho oo la siinayo ardayda kaalimaha koowaad ka galay dugsiyada sare ee Puntland, waxaana deeqdan bixinaysa jaamacad UCSI ee dalka Malaysia. Sayid Cabdi Garacad Warsame oo ah la taliyaha jaamacadda ayaa sharaxaya qaabka ay fursadan ku timid iyo xulida ardayda. Puntland TV aad baa u mahadsantiin, aad baan u faraxsanahay inaan garowga isugu nimid. Shirkani walaal wuxuu ku saabsanaa jaamacad Malaysiana oo aanu anagu proposal loo gudbinay, baa waxay naga soo aqbashay inay dalkeena timaado, gaar ahaan garowga, si ay iskuulada Puntland oo dhan ay ula hadasho, ay ula kulanto. Scholarship ah ilaa 75% ilaa 100% oo ah kaliya waxbarashada bay yiraahdeen baanu bixinaynaa, oo aan ku bixinayno maamulayaasha siirayno, maamulayaasha ardayda soo gudbinaya. Markaa kadib baa wax weeye ardayda ugu fiican, gradeska ugu fiican heesha iskuulada, baanu waxaan siinaynaa scholarshipka. Mar kale way soo laaban doonaan markii iskuulaadka imtixaanka dhamaado. Maamulayaashu imtixaanaadka markii laga baxay kadib, ardayda ay soo gudbiyeen, baa waxa la siin, baa waxa laga qaadi doonaa interview. Interviewga kadib baa ardayda go'aan lagu siin doonaa ah inta heshay kaliyana wax weeye waa waxbarashada, oo ah tuition fee wax loo yaqaano. Kuma jirto hoygu, kuma jiro biilka ama nolosha halkaas, kuma jiro fiisaha ardaygu, ardaygaasa fiisihiisa, tigidkiisa, waxaa iska bixinay kaliya. Criteriyadana waxa ugu muhiimsan waxa weeye ardayga hela 5A ama 6A, waxaa laga yaabaa inuu helo ilaa 75%. 75% wuxuu ku helayaa gradesk, 75% wuxuu ku helayaa interview. Interviewguna wuxuu ku saabsanaanaya qofka ambitionkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu rabo halkaa inuu ka bartay mustaqbalka uu rabay. Marka aad bay muhiim u ahayd inaan maamulayaasha iyo nimankan isu keeno, ay is dhageystaan, ayaguna sheega waxa dalkayga u hayaan. Dalkayna aad bay uga heleen potential badan oo dalkayna ka jira. Marka walaal, insha Allah ta'ala wixii kale oo dhan waxaan kala soo xirinaysaan shirkadda Quality Education and Training Consultants oo xafiis ku leh Iftin Bank Tower. Baan ku leenahay insha Allah ta'ala wixii nambarka iyo contact-kayga halkaas aan u dhigaynaa ardaydan inaan caawinaan halkaan joogna. Waxa ku xiranta ardaygu darajada uu keeno iyo ardaygu inuu asagu doonayo inuu waddanka wax ka barto, inuu awoodi karo nolosha inuu iska bixiyo, iyo inuu awoodi karo inuu hoyga iska bixiyo, inuu yahay arday dadaalaya oo xagga marku tagaa uu dadaalaya. Tiradu tiracadadan ma jirto oo maamulahayaasha soo gudbinaya. Marka insha Allah ta'ala waxaan qof walba iyo iskuul walba oo Puntland ku jira ama Soomaaliya oo dhan, hadda waxay tegayaan Hargeysa, laakiin halkan Puntland baan ka hadlanaa. Maamulayaasha iyo iskuulada sarena waxaan ku wacyigelinaynaa inay arrinta ardayda ku dhiirigeliyaan oo ay ardayda arrinta kala hadlaan. Waalidiin waxay u baahan la tashi iyo arday xafiiskayga ha yimaadeen Iftin Tower, garow Puntland. Asad Siciid Daad, Puntland TV, garow.